isku mashquulinaynin inaan arimaanka la xisaabtan iyo wax laga sameeyo laakiin dawladda harin weyn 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 u taalo oo culays ah oo ah la xisaabtan wax la yiraahdo xaqiiq ka jirtaa mashkiladda saddex qolaa meeshan ah taalo ama dhow afar yaa qaadaya mas-uuliyadda ah in 8 bilyan ay baxday welina dhibaatada ay maalin maalin ka dambeysa ay sii kordhayso yaa qaadaya mas-uuliyaddan dabcan deeq bixiyaha deeqdii uu bixiyey runtii waxyaalaha aniga aada ii walwal geliyay waxaa ka mid a oo ixanuujiyey weliba oo intaan hawshan ku jiray aan arkay in ay gargaarka bini aadanka soomaaliya uu iska noqday howl ganacsi ah business industry uu iska noqday waxay dhahaan ajnabiga luqada ajnabiga lagu yidhaahdo oo iska ganacsi camal ah dalka 2011 waxaa ka dhacday macluul adduunkaa soo gurmaday lama kala harin khaasatan dowlada turkiga walaalaheena prime ministerkoodii markaas oo hadda madaxweynaha waa kii yimid waa tii gurmad adduunka dhan la fidiyey inka 300,000 oo qof soomaali ay dhimato alla u naxariistee laakiin waa la xakameeyey markaas majaacadii ama macluushii jirtay xilligaas laga soo bilaabo 2011 ahayd ilaa hadda waxaa ku baxday deeq gaaraysa 8 bilyan oo dollar in soomaaliya looga jawaabo gurmadka iyo abaaraha degdega ah welina macluushiyaan kortaagannah marka haddaad fiiriso isma leh lacagta la sheegaya soomaaliya inay ku baxday magaca soomaaliya lagu bixiyey ama deeq bixiyaha soo bixiyey ama qolada fulisay intaba iyo dhibaatadii iyo baaxadda iyo xajmiga hadda dadka haysta isma laha wax isku dhowna ma ah marka waxaa halkaas ka garanaysaa meesha inay iska tahay meel maaragtay laga ganacsado ee gargaarka bini aadanka soomaaliya inuu yahay meel laga ganacsado oo tahay waxaa aad ii xanuujiya hadeertaan oo islahaa xal ma loo heli karaa arintaas in wax laga qabto runtii waa midaas iyada ah waxa ka shaqeeyo dhan ba aniga qolo gooniya farta kuma taagay laakiin waxaa isku kii qaba waayey 8 bilyanaa baxday dadkiina weli abaar iyo dhibaatay ku jiraan tusaalahan aniga markii madaxweynaha magacaabay oon gargaarka adduunka aan dowladda soomaaliya anoo magaceeda ku hadlay adduunka aan ka raadinayay deeqda waxaa laylahaa waxaa loo baahan yahay 1.4 bilyan oo dollar si looga jawaabo dhibaatada markaas jirtay oo sanadkii 2022 hadda sanadkii 2023 waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay 2.8 bilyan 2 bilyan iyo 800 milyan oo dollar loo baahan yahay maalin kasta baahida looga jawaabayo gurmadka waa sii badanaysaa dhaqaalaha loo baahanyahay dhibaatadiina way sii badanaysaa cagsi waxay ahayd in ay yaraato dhibaatada maadaama hanti intaas la eg ama deeq intaas la eg dalka la geliyey in ay yaraatay ahayd dhibaatada dhibaatadii waa sii badanaysaa lacagta loo baahanyahay waa sii badanaysaa caqligal maaha marka logic ma aha waa meesha marka ay u baahan aniga waxaan islahaa maadaama hadda focuskayga ama diiradda aan saarayay in gurmadkan degdega ay dhibaatadan degdega jirta laga jawaabo iskuma mashquulinaynin inaan arrimaanka la xisaabtan iyo wax laga sameeyo laakiin dowladda harin weyn weyn weyna u taalo oo culays ah oo ah la xisaabtan wax la yidhaahdo xaggee ka jirtaa mashkiladda saddex qolaa meeshan ah taalo ama dhow afar dadaa meeshan ku jira ama u kala duwan dhinac afar dhinac oo kala duwan dhinac waa qofka deeqda bixinaya waa deeq bixiyaha dhinacna waa dadka deeq bixiyaha lacagta u dhiibo oo fuliya howlaha gargaarka bini aadanka waa hay-adaha UN-ka qaramada midoobay hay-adaha caalamiga oo internationalka waxaa jira hay-ada caalamiga oo ka madax banaan qaramada midoobay sida care saf ICRC waa badan yihiin iyo hay-ada local soomaali ay leeyihiin intaba waa jiraan saddexdaasba waa fuliyayaasha la yidhahdaa waa dadka waxa fuliya dowladda soomaaliya wax ma fuliso dhinaca saddexaad waa dadka soomaaliyeed ee dhibaatada laga saarayo deeqda iyo gargaarka la siinayo dhinaca afaraad waa dowladdii soomaaliyeed oo mas-uuliyaddii shacabkan ayada xilka saarnaa marka shacabka soomaaliyeed markii laga saar dhinac la dhigo oo dadkii dhibaataysnaayo gurmadka loo fidinaya saddexdan kale su-aalaa dhex taalla yaa qaadaya mas-uuliyadda ah in 8 bilyan ay baxday welina dhibaatada ay maalin maalin ka dambeysa ay sii kordhayso yaa qaadaya mas-uuliyaddan dabcan deeq bixiyaha deeqdii uu bixiyey markaa dhinac u saarta asagana uu yidhahdo aniga maxaa laga rabaa deeqdii waatan aan soomaaliya siiyey waxaa isku soo haraaya dowladda soomaaliya iyo
dadkii wax fulinayay oo implementing agencies kala dhahay ya meeshaas markaa waxa ka maqan isla xisaabtan wax la yiraahdo oo ah dawladdu inaysan la xisaabtamaynin ama la xisaabtami karin ama aysan la xisaabtan u ahayn la xisaabtamaynin dadkan shaqadan haya maxay markaa dawladdu la xisaabtamayn Soomaaliya markay burburka dhacay serviceka ama gargaarka bini'aadamka ahaado ama arrimaha horumarka ahaado caafimaadka waxbarashada waxa la midka ah oo dhan waxaa la wareegay oo haayay hay'adahan ka socda dunida inteeda kale ama UN ahaadaan ama international ahaadaan laakiin dalka dawladda kama jirin okay waxyaalaha kale oo dadka laga iibiyeen ganacsatada gaarka haysatay oo ama korontada ama biyaha ama iskoolada qaarkood bangiyada xawaaladaha alaay dawlad markaa maadaama ay sii jirin labaas qol ah waxa haysatay dawladdi markii la soo dhisay tabar ay wali kula wareegto mas'uuliyadaas dawladdi ma laha saddex arrin ka hortaagan kow ayadoo tabar lahayn ayaga tabar ay leeyihiin anaga tabar ma leeyihiin labo dadka la xijinayo howlaha ku aada dhinacaas oon lagu xulaynin karti iyo awood ay u leeyihiin dadka inay la xisaabtamaan waa annaga wax nagu soo noqonayo waa iyo mid saddexaad oo ah mararka qaarkood inaysan mudnaanta koowaad aysan ku jirin oo arrintaas in laga jawaabo oo la xisaabtankan ka wadaa hay-adahan ayaga ah waa degeen dalkan waana fahmeen haddaa annaga dowlad goboleed nahay iyo dowlad federaala saa u qaybsanahay ogyihiin dowlad federaalka dalka dhamma wada xukunta waa la ogyahay qaar shabaabaa ka taliya dalka qaar waxaa ka taliya dowlada goboleedaha ka taliya sida marka wax la yihahdo manipulation si looga dhex shaqaysto waxaanay barteen oo loo kala gada dadka waxay barteen sida qof ki yimaada markaas xafiisyada ayaga ku aadan sida loo manipulate gareey barteen ama wasiir ahaado ama hay-ad aad xilayn haye maxaan kuu qabanaa maxaa diyaar maxaan kula samaynaa maxaan kuu yeelnaa ayagoo ka baxsanaya la xisaabtanka waa meesha marka loo baahan yahay hay-adahan soddonka sano dalkan joogay oo gargaarka bin aadan ka shaqeeyay oo sanadba miisaaniyada dheeraadka dalbanaya qaabkii lagula xisaabtami lahay waa midda aan jeclahay madaxda qaranka inaan tala ka siiyo oo yidhaahdo warsaan wax soco kara ma aha hay-adaha inala xisaabtami u baahan yihin kow lagala xisaabtamo kow baahideenna annaga dowlad sooma inaan xadidin annaga hadda ma xadidna baahideenna baahida soomaaliya ayagaa xadida labo ma fulina annaga annaga gacantii wax fulinaysa ma nihin annaga inaan wax fulinaan laka rabaa dadkeen annaga aan dadka serviceka alleen dawladdu sharciyad ma helayso dadka hadda ayada wax u qabanin mid saddexaad waxaa waaye la xisaabtan hawshii ayagaa wada soomaha wax qiimeynayo oo la xisaabtamayo waxay kuleeyihin 800 oo mid hay-adaha kamida waxay igu tiri madaxdooda maaldooda waxay u dhaheen sanadkii lasoo dhaafay 800 milyan aan soomaaliya ku bixin waa shakiy marka waxaa 800 milyan ma ku dhah 800 milyan maa tiri amigaa suri maya 800 milyan aan soomaaliya ku bixin wyo xaggee 800 soomaliya looga bixiya haddii soomaliya 800 milyan lagu bixiy waa la arki lahaa soo ma yaa la xisaabtamay waxaa marunaa intay ku baxday intay martay ma leh